علي محمد حاج إبراهيم نيقال واهنين ودلاء الله ونحرستي مدحوينيه لباد السومال لأن محمد حاج إبراهيم نيقال وإريال تي في وريسي كوبانسي أيا كور بحيها الكومارا يمران كسابسان دول مددير أي كل هايين مقالة بربرة ودادك لأي كوهايستان وحانو شاقين دول كاسي ومدحوينو حيرا ساري يسوغون عارن تاسي كتاقيري مدحوينها قران كجمهورية السومالي لان محاي هايدي إن ميشو كوري كليا محاي وادول آدو بلادان وبنان إن ميشانا مقعي هذا سابيان بالي هذا سابيان وطليانيكي aya awoogay kala wareegay taariikhdiisana dadku dhamuu ka dheeragsan yahay guriga ka dhaxdhisana waa ku awoogay ku dhintay ee maxay hayday xabaashiisuna oo taalkaas aabaheena lagu agaasay marka maxay hayday meeshan meel muuran gali karta maaha sharciyadeedii ilaa ingiriiskii baan u haynaa waanu sharciyeynay waanu maxay hayday in ashuurti ka bixinay rasiidadii iyo dokumentiyadii iyo dawladda wixii oo dhan waan wada haynaa meel muuran gali karta maha annaku waxaanu soo taagnay horta imika dawladda Soomaaliland waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dawladda Soomaaliland xayiraada ay shalay to saartay meeshaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intaanu doonaynay weeye annaku waxaanu jecelay in maxkamaddu ay noo gar naqdo oo wax iyagana ay aragto waxa nimankan khasabka ku dhisanaya ay haystaan ay aragto oo dabeeto annaku aanu sidaa ku kala baxno ma doonayno meeshii in aanu annagu maxay hayday gar qabiilo iyo isugu nimaadno gar odayaal waa dad aanu isnahay maxkamaddaasina kala saarto oo dabeetana lagu kala baxo wax iyagiina waanu haysanaa waanu ku kalsoonahay wax annaka naga dhibanina ma jiraan dadka Soomaalilandna way og yihiin inaanan weligayo haddaanu nahay reer maxamed ibraahim ciigaal aanan wax sharci darro ah waddanka ka qaadan anugu markaan imika kan imaado gaari kara aan wata annaku aqal aanu leenahay kuma lihiin Hargeysa markaan imaado ama hudheel baan gala marka maxaydi sidaas ayaanu ka nahay inaanan wax sharci darro ah qaadanin ama aanan maxaydi ku takrifalino waddanka aanan ka qaadan abahayo dawladda Soomaaliland iyo tii Soomaaliyaba meelaha ugu sareysa ayuu ka gaari meel farta lagu fiiqi karo la leeyahay sharci darro ay ku qaateen ama xamar ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato dowladda Soomaaliya prime minister buu ka ahaa markii Soomaali tii Soomaaliland ugu horreysay lixdankiina prime minister buu ka ahaa markii la isku darsadayna wuxuu ahaa wasiir difaac buu ahaa wasiir in education buu ahaa dabeetana waa kii dowladda ka risaan gareeyay waa kii noqday in maxaa hayday xisbiga mucaaridka ah gudoomiyahoodii waa kii dabeeto prime minister ka noqday bal Soomaaliyo dhan oo isu tago oo meel aanu sharci darro ku qabsannay hana loo soo sheegay reer maxamed ibraahim xigaal ama aanu dad ka qaadnay ama aanu dowlad ka qaadnay ama aanu sharci darro ku qabsannay marka maanta annaka xoolaha iyagii aabahay u dhaxlay ayaa gashay waddanka uu ku kharash gareeyay xurriyadnimadii Soomaaliland marka maanta in annaka dhulka intii soo hadhay in maanta lagu qabsado waa sharaf darro waa meel ka dhac marka dawladda Soomaaliland maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay talaabada shalay to qaaday oo waan dawladda ku annakuna ma lihin dawladda noo hiili ma lihin dad wax nooga qaad ma lihin annaka waxaan lahayn si waxaan leenahay waxaanu haysano eega waxay haystaan kuwaana haystaan eega dabeetana cadaaladda Ilaahay idinkoo ka baqaya ka karnaq marka in annaku waddanku inuu koro annaka la xajacla waddanka naga haysa tacabkii aabahay iyo xoolihii aabahay baa Soomaaliland ku jira anagu Soomaaliland waxaanu doonaynaa inay meel ka soo baxdo waxyaabo fara badan oo aan ogahay baa jira laakiin Soomaaliland inay noqoto waddan waddamada caalamka ka mid ah noqoto waddan sharaf leh noqoto dadkiisu dad ishaysto oo isku mid ah noqoto forum sayl cilaab ascaanood ayaanu anagu doonaynaa cadaystii waatan faylashii waan hayaa halkanay ku wada jiraan gidigood forum ingiriiskii tii ingiriiskii ilaa iyo tii dowladda hoose aan ugaan ku cashuuray 2015 halkan ku wadahay cabdisamad jaamac maxamed cabdisamad gire telefishinka yaryaal